madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaaye iyo wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo ayaa galabnimadii shalay ka dhoofay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana madaxweynaha iyo wafdigan uu hoggaaminayo lagu soo dhaweeyay waddanka Isutaga Imaaraadka Carabta, iyadoo sida la sheegay uu madaxweynaha iyo wafdigiisu uu sii dhaafi doonaan waddanka Ingiriiska. Madaxweyne Axmed Siilaaye ayaa safarkiisa waxaa ku weelanayay marwada koowaad ee qaranka Amina Wari Sheekh Maxamed Jirde, wasiirada madaxtooyada iyo arrimaha dibadda, iyo sidoo kale guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga muxaafidka ee kulmiya Muuse Biixi Cabdi. Safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa oo qaadan doona maalmo dhowr ah waxa uu daaran yahay sida afayeenka madaxweynuhu nooga tababixiyay dardargelinta howlo qaranka muhiim ah oo ka dhexeeya wadamada Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo Soomaaliland, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, horumarka iyo iskaashiga caalamiga ah. Si kastaba ha ahaatee, wafdigani uu hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Siilaaye ee shalay galab ka dhoofay waddanka waxaa iyaguna ka daba tagay wafdi wasiirro iyo xubno kale isugu jira, iyaguna saaka subaxnimadii hore ka jarmaaday garoonka diyaaradaha Eagle International Airport ee magaalada Hargeysa. Khadar Ciise Dheere, Star TV, Hargeysa.